waxa magaalada Hargeysa ku geeriyooday caasimadda Soomaaliland Cumar Arte Qaaliib oo raysal wasaare ka soo noqday waddanka Soomaaliya iminkana ahaa muwaadin reer Soomaaliland ah. Taariikh nololeedkiisa oo kooban ayaynu warbixintan kaga hadli doonaa. Allaha u naxariiste, Cumar Arte Qaaliib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1930. Waxbarashadiisii hoose dhexe waxa uu ku soo qaatay isla magaalada Hargeysa, halka uu waxbarashadiisii dhexena ku qaatay magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Intaasii kadib waxa uu u soo ambabaxay waddanka Ingiriiska, waxana uu waxbarashadiisii sare ku soo qaatay isla waddankaasi. Waxa uu ka soo baxay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. 1910 ayuu dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliland oo markaasi ah maxmiyad ka tirsan Ingiriiska. Waxana uu maamulo ka noqday dugsiyo ku yaala magaalooyinka Laascaano, Hargeysa iyo Berbera. 6 sanadood kadib, sanadkii 1916, ayuu Ingiriiska dib ugu soo noqday, waxana uu waxbarashadiisii sare ku sameeyey takhasus iyo horumarin. 2 sanadood kadib, sanadkii 1918, ayuu dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliland, waxana uu ka noqday maamulo ku xigeen dugsiga hoose dhexe ee Sheikh. Intaasii kadibna wuxuu ku biiray xisbi lagu magacaabi jiray United Somali Congress oo ka dhisnaa Soomaaliland xilligaasi. Isaga oo xisbigaasi ka mid ah ayaa 26kii Juun 1960kii Soomaaliland ka heshay madax bannaanideeda waddanka Ingiriiska. Intaasi kadibna waxa uu ka mid noqday raggii majaraha u qabtay siyaasaddii Soomaaliland iyo midnimadii Soomaaliya. Dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre markii ay talada Soomaaliya la wareegtay waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda 1969kii, halka uu 1972 noqday madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay. Sanadkii 1974 waxa uu Soomaaliya ku daray ururka jaamacadda Carabta. Waxa uu xilkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre hayay ilaa 1977kii. 7 Juun 1988kii Cumar Arti Qaaliib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbigii hanti wadaaga ee waddanka Soomaaliya. 7 bisha 2 ee isla sanadkaasi ayaa maxkamad la soo taagay madaxweyne ku xigeenkii hore Ismaaciil Cali Abakar iyo Cumar Arte Qaaliib, waxaana lagu xukumay Cumar Arte Qaaliib dil toogasho ah, Allah u naxariistee. Kadib muddo 7 sanadood ah oo uu ku xidhnaa waddanka Soomaaliya, waxaa baajiyay dilkiisaasi cadaadis ka yimi beesha caalamka iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha. Allah u naxariistee Cumar Arte Qaaliib, waxaa loo bedelay xabsi guri, waxaana uu ku jiray muddo 2 sanadood ah sanadkii 1990kii. Jeene Weri ayaa madaxweynihii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre waxa uu magacaabay raysal wasaaraha waddanka Soomaaliya. Maamulkii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa laga taqalusay 26kii Juun 1990kii 26kii Juun. Jabhadii USC oo gudaha ugu jirta magaalada Muqdisho ayaa markuu arkay raysal wasaare Cumar Arte Qaaliib inay burburtay dowladdii kacaanka ahayd, waxa uu ku amray ciidamadii Soomaaliya ee markaasi ku sugnaa Muqdisho inay ku wareejiyaan hubka isaga oo u arka xal nabadgelyo lagu heli karo. USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u dooratay madaxweynaha waddanka Soomaaliya, isna wuxuu si magacaabay raysal wasaare Cumar Arte Qaaliib oo jagadaasi hayay bishii May ee 1993kii ilaa laga soo gaarayay. Isla 1993kii waxa uu ka qayb galay shirkii ay ku qabsanayeen beelaha Soomaaliland magaalada Buurame, waxana uu u tartamay jagada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliland dara, hase yeeshee marxalada kala duwan ay siyaasaddiisu soo martay. Sanadkii 2002 ayuu mar kale dib ugu soo laabtay Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxana uu aasaasay ururkii Hormood oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee Soomaaliland, hase yeeshee ururkiisaasi ma soo bixin. Intaasina daawadayaal, waxaan ku soo afmeeraynaa taariikh nololeedkii, Allah u naxariistee, Cumar Arte Qaaliib.